arwo ganacsi oo noocii ugu horeeyay oo ku cusub Soomaaliland ayaa waxa lagu soo waramayaa in laga hirgeliyay magaalada Hargeysa sida uu markale warbixintan inoogu soo diray wariyaha Maxamed Faarax Oomaade munaasibadani ayaa xariga laga jaray arwo casri ah oo loogu magacaabo Googa taasi oo laga hirgeliyay magaalada Hargeysa waxaana munaasibadani ka soo qayb galay wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee Soomaaliland Muuse Qaasim wasiirka warshadaha ee Soomaaliland Abiib Diiriye Nuur wasiirka xigeenka wasaaradda kalluumeysiga Cabdikariin Axmed Mooge duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelko duqa caasimadda dalka Jabuuti ee magaalada Jabuuti حسين قياد قدومي هرقت جناح سجاي سمالان يدد وين كلاواد وتربضن وحنا وجورنا الكاسي كهالي ملكي لها عروضني عصوب ما تحرق على قتري لقمة عاب جوجا أحمد عمر علي أحمد شينب وحنا وكهالي شرحنا كبحيي waxa ay goobtani kaga duwan tahay goobii ganacsi ee ay hore shirkadeedu u lahayd masuuliyiintii kale halkaasii ka hadlay soo dhaweeyay carwo ganacsiyeedkan casriga ah ee laga furay magaalada Hargeysana waxa hadaladoodii kamid ahaa Googa waa company ka soo jeeda sanabreed ku sheegay dollar store wuxuu si kaga duwan yahay waa waxyaabo fara badan oo runtii aan jecelay inaan kan yar ka taabto Googa waa goob ganacsi oo u qaabaysan qaabka casriga ah maanta caalamka ay u shaqeeyaan haday tahay xagga shaqada xagga shaqaalaha xagga alaabta xagga decorka xag kasta waxaan waqti badan iyo runtii tacab badan iyo adun badan ma gelinay saan u soo tagelin lahayn goob ganacsi oo mujtamaca iyo customer-kayga qaaliga ay ku qanacaan waxa yar waddankaaga ku haysato ayaa ka manaafacaad badan wax weyn oo dal shisheeye aad ku hesho taasina waxay ahayd in iga dardaaranno dhalinyarta waxaan ugu mahadnaqayaa mar labaad maayarka Hargeysa oo halkan nagu casuumay waxaan la yaabay imka meeshaan soo marayo qofka soo shaqaalaya ay baar buu haystaa halkaas uu qofka uga shaqeynaya CCTV kamaradii waa lagu xiray bilicdii magaalada qayb bay ka qaadanaysaa waxaan leeyahay madaxda halkan fadhida ugu horeeyso kisuulkeena tubay u tiran jirnay halkan aan lagu keenay iyo quality leh muxuu ahaa halkan laga yibsado hal la dhiibin geliyo haweenkana waxaan leeyahay googa iyo ciigaba way wada socotaa qaybtii tumarkuna aad baan imika markaas soo eegay aad bay qorax badnayd waxaan leeyahay dadka aynu dhiibin gelino ganacsatadeena dhalinyarta ah oo shaqo fiican u haysa ummadda magaaladiina bilic fiican ku soo kordhinaysa martida maxaan ku ilaahay meherada qiimaha iyo qaayaha badan ilaahay waxaan ka baryay inuu ilaahay barakeeyo sidoo horeba u barakeeyay waayaalku ka soo bilaabay baanoga oo aan la socday axmed aqoon badan baan u leeahay maantana ummad ayaan ogahay ilaahay ha barakeeyo ilaahay ka sii ziyaadiyatahay maanta haylo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meherad waa nigu xiyaarad dantaa magacaas oo u gaar oo aan qof kale isticmaali karin way baaki jirnay meherado isku magacyaa Hargeysa koono walba ku yaal xaafad walba laga daanta googa kale lagama furi karo daanta kalena lagama furi karo waxa ugu dambeyntii mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadii furitaanka xaflada arwo ganacsiyeedkan cusub ee Googa ay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xaruntani cusub ee Googa oo leh qayb loogu talagalay ragga iyo qayb loogu talagalay dumarkaba Maxamed Faarax Oomaade Somali Channel Hargeysa